balla socota ciidamada militeriga ah ee Soomaaliland ee jiido hore ku sugan oo dul kulaalaya xuduudka ay Soomaaliland la leedahay Soomaaliya. Waxa ay diyaar u yihiin xariiqda seerimada oo ah Soomaaliland iyo Soomaaliya inay istaagaan oo soo xidhaan xuduudka Soomaaliland. Waa kuma wasiirka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka tirsan ee socdaalka ku jooga deegaamada xuduudka Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhaxaya. Warbixinteennana ayaynu ku soo koobi doonaa qodobadaasi. ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku sugan degmada Dhahar ayaa ka bacsaday ciidamo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay ku soo lugoyeen halka waxana ay ku gaafureegayaan. Baran iyo deegaamada hoos yimaada oo ay si buuxda uga faaruqiyeen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo halkaasi ku yimi. Dolaala isir ah taasi oo ay ku xakameynayaan xuduudka Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhaxaya ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Wasiirka horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Gurey oo maalintii labaad socdaal ku jooga degmada Dhahar ee bariga gobolka Sanaag ayaa waxa uu kormeer ku tagay furimaha jiido hore ee ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland ay joogaan. Kormeerkan uu wasiirku ku tagay furimaha hore ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku sugan yihiin ayaa waxa ku wehelinayay maayirka degmada Dhahar iyo taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxana wasiirka maayirka iyo taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay uga mahad celiyeen ciidanka qaranka sida ay ugu u sugayaan xuduudaha jamhuuriyadda Soomaaliland habeen iyo maalinna ugu jiraan heeganka buuxa, isla markaana ay uga hortagaan cid kasta oo ku soo xadgudbaysa xuduudaha iyo xayndaabka ay jamhuuriyadda Soomaaliland la leedahay Soomaaliya iyo waddamada kale ee ay deriska la tahay. ciidamada qaranka Soomaaliland ayaa jiidaha hore iyo seerimooyinka ay la leedahay Soomaaliland waddanka Soomaaliya waxa ay ka gaadheen guuro la taaban karo, iyadoo ay dhinaca kale ee gobolka Soolna dul fadhiyaan magaalada Garoowe oo xarun u ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wasiirka horumarinta reer miyiga jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa kormeer ku maraaya bariga gobolka Sanaag iyo qaybo ka mid a gobolka Baran, waxana ay ciidanka qaranku goboladaasi ka dhigeen kuwo nabdoon, sida oo kalena waxa ay ku sii siqayaan xayndaabka iyo seerimada ay la leedahay Soomaaliland waddanka Soomaaliya. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.